waxa magaalada Hargeysa maanta xadhig laga jiray isla markaana la furay xarunta ganacsiga loo yaqaan Lascale Business Center oo ku taalla isla markaana laga hirgeliyay waqooyiga magaalada Hargeysa gaar ahaan wadada 200 ee Hargeysa bypass iyadoo dhinaca galbeed ka soo xigta Nasahablood xarunta Lascale Center ayaa waxaad ka helaysaa qaybaha kala duwan ee ganacsiga adigoo halkaas ka helaya Nasahablood restaurant cafeteria caalami iyo sidoo kale kaalinta shidaalka waxaa sidoo kale halkaas aad ka helaysaa supermarketki waa goob ku habboon ganacsiga aad ka helaysaa adeegyada aad u baahan tahay meheradan oo si heer sare ah loo qalabeeyay isla markaana loogu talagalay bulshada kala duwan ee isticmaalaysa wadada Hargeysa bypass ee wadada 200 ayaa waxaa ku soo kordhiyay mulkiilayaal reer Soomaaliland ah oo doonaya in dalkooda ay wax gashadaan isla markaana ay ka qayb qaataan horumarka dalka hadda furkii meheradan casriga ah loo yaqaan Lascale Business Center ee ku taalla wadada 200 ee Hargeysa bypass gaar ahaan agagaarka Nasahablood ayaa waxa xadhiga ka jiray isla markaana goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda shaqo-gelinta siyaasiyiin aqoonyahanno caaqilo dhalinyaro iyo marti sharaf kala duwan ugu horreyn halkaas waxaa ka hadlay kusimaha gudoomiyaha urur siyaasadeedka waa bari cumar shucayb oo wakiil ka ahaa mulkiilaha xarunta Lascale Business Center maanta oo ah maalin aad u qiimo badan oo yoomul carafa ah maalmihii ugu qiimaha badnaa sanadka islaamka ayaa waxaanu xadhigga ka jaraynaa xarunta ganacsiga Lascale guud ahaan waxaa la dhahaa Lascale Business Center qaybtan oo ah Nasahablood restaurant amba qaybtii cafeteriyada iyo cuntada ee Nasahablood marka waa branch ka mid ah haddaan idin sharaxo Lascale waxay ka kooban tahay qaybtan maxaa la sheeg kaalmaha shidaalka waxay ka kooban tahay qaybta supermarketka oo xagga naga xiga iyo waxay ka kooban tahay marka qaybtan cafeteriyada waxaa ku xigta iyaduna qaybta labaajada oo xagga jira xafiisadii iyo dusha sare iyaduna ah meelo loogu talagalay maartay in fiyuga amba caweyska habeenkii dhalinyarta iyo xamaarta loogu talagalo marka waxaan leenahay Allaha barakeeyo mulkiilaha sameeyey ambacida sameysay waxa weeyaan niman dhalinyaro oo qurba jooga oo nin la yidhaahdo cumar ayaa sameeyey halkan maartay maanta xadhig ka jarayno oo runtii maalgelintan fara badan leh intaa laeg sameeyey lacagta ku baxday runtii waa lacag aad u badan oo ilaa 500,000 gaadhaysa marka waxaan rajaynayaa maadaama ay bypasska ku taallo oo 200 ay ku taallo dhalinyaro fara badan baa timaada habeenkii aagan iyo maalintii oo dhan inta badan socota waxaa loogu talagalay dhalinyarta ama dalxiiska ku imanaysa 200 bypasska inay halkan marka yimaadaan sharaabkii iyo kofeegii iyo cuntadii wixii bay ka helaan marka runtii waxaan filayaa inay tahay jaanis aad u fara badan mulkiileen wuxuu buu maartay xoogga saaray inuu jaaniska uga faa'iideeyo maartay dadka oo dhan intaas kadib mas-uuliyiintii kala duwanaad halkaasi ka hadashay ayaa waxa ay soo dhaweeyeen meheradan casriga ah ee Lascale Business Center waxayna ku ammaaneen cidda hirgelisay sida fiican ay uga qayb qaateen horumarka maadaama goobta laga dhisan ay tahay goob si weyn ugu baahan oo ah wadada 200 ee Hargeysa bypass gaar ahaan agagaarka Nasahablood waxayna yidhaahdeen ciid mubaarak ciid alcaafiya halkan la xusay Lascale Business Center ama xarunta ganacsiga ee Lascale oo qaybo badan uu isugu jirta oo hirgeliyeen inaanu aad u saaxiibnahay oo qaali igu ah saaxiibka cumar aanu qurba joogno wada ahayn ilaahay waxay nuuga bareynaa inuu barakeeyo baacmishtarka uu hirgeliyey waxaan leeyahay qurba joogta intay na daawanaysana sidaa cumar ugu dhiirado kaalay oo dalka wuxuu taraa aad baan ugu hambalyeynayaa ganacsiga maanta laga furay wada oo dadko dhan u baahan yihiin oo baahi u qabta oo dadkii meesha deganaa u qabaan baahi inay shidaalkii kaga shubtaan cafeteriyadii helaan marka aad baan ugu hambalyeynayaa waxaan ugu duceynayaa Ilaahay inuu baareeyo businesskiisa cid mubaarak marka runtii meel fiican oo istaraatiijiya inuu qofku lacagtiisa dalkiisa geliyo waan ku hambalyeynaynaa annaguna ganacsata ahaan inaanu gacanta la qabanno oo dee aanu dhiirigelinno la shaqeyno ayaanu haddii Ilaahay ka dhigo u faraxsanahay ciid wanaagsan kullu caam wa antum tayyibuun waxaynu ka soo qayb galnay xafladda qiimaha leh ee uu maalgeliyey ganacsadaha qiimaha leh ee dalka maalgashaday oo Lascale waa meeshii dalxiiska Somaliland waana jidkii 200
وأن لا هاي جناسي ونعكسن بخصوصية دي هذا تاي كلمها هي هذا تاي محنك هل كان مقاحدة أما هو ده كان إيوه حقنا سوبر ماركت كيودين عشية نجحية وحنا إنك استوى دلك يسمار قشدي دلك أبال بو كلية هاي دادوينها إيوه دمان استعمال ياشة شيت كم بنا وحنا لا هاي إذا كنا واحد كعوسان إنك كادي قتان oo shidaalka aad kaga shubtaan oo aad meesha ka shaqadaan dalxiisayaasha dhamaan halkan waxaan leeyahay ku soo dhawaada aan waxaynu ku suganahay goobtan oo ah Lascale Business Center gaar ahaan cafeteriyada iyo restaurantka isku jira ee Naasa Hablood iyo fuel stationka Haas marka waxa ka koobantay sida la sheegay arrimo badan wax dadka anigu ku xiranay shidaalka iyo kaga shubtaan ahay macmiisha waa dadka kalena waan ugu yeerayna waxaan leeyahay war meesha amira oo dadka qurbajooga ee lacagtoodi iyo hantidoodi u huray dalka hallo amiro waayo imka dadkii dad badan oo imka bisnisyadoodi xiray oo kii guri dhisanay wuxuu leeyahay tubaanu yara dhigo malaayeen intay doorashadu dhacayso war dadkii xoolaha kulahaa way leeyihiin siyaad barre ayaan dadka ugu baaqayaa inay leeyihiin oo hantidu ay tahay ma guuraan qof waliba wuxuu sii dhigtay ayuun buu hadho dhaqashada cumarna aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa meeshan waxaan leeyahay dhowaa dhulka dalxiiska imka dhalinyaradu u timaado meesha wuxuun baa ka dhiman calaamadii Lascale calaamadii Lascale ku soo xidha sidaa Naasa Hablood in baleemka ugu soo xidheen dhalinyaradana waxaan leeyahay marka lugta iyo dalxiiska ku soo daashaan wuxuu idin sameeyay cumar halkii aynu ku dhasan lahayn halkan hadda waa goob istaraatiiji waa meel baahi weyn loo qabay tahay hargeysa marka laga yimaado dadka xaafadda jigjiga yar ka tago dhana barbara qabta suuqad geliso way adkeed wadadaasi markaad ka baxayso saxmadeed markaa imkaan ugu gurigeeyo markaan ka soo baxo kaalintana waxa laga yeelan shidaalka ka qaato halkeenna barbara ka tago markaa time yarna waad qaadanaysaa dadka la yeelan yar baad u jirtaa markaa nicmada Ilaahay nasiibay ka mid tahay waxaana soo kordhisay dabilicda iyo wadada iyadana ay la sameeyay baa soo kordhiyay business kana hawl yareeyay shirkadda Haasna waan ugu mahadnaqayaayo iyadana waa company weyn oo shaqo adeeg fiican fadhiya oo kaalmahooda aad u wanaagsan yihiin iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa cumarna waxaan leeyahay mabruur insha Allah Ilaahay meel u barakeeyo Allah ka dhigo markaa waxaad arkaysaa business-kii baa sii badanaya annaga xaafadda ayuu la geelay aad u badsan jirtay barigii hore imagana kaalmaha noo aad u badinayna annaga ugu geel badan qolada reeca daawa la yiraahdo marka imanka wixii dambana anaga ugu kaalmo badan ee nolol maleeyay haddii la ka dhigay waa sii badin doonaa dhankiisa isaguna halkaas waxa ka hadlay Chief Aqil Yare oo ah isagu saladiinta iyo madax dhaqmeed ka haldoorka waa Soomaaliland waxaanu u duceeyay mulkiilaha iyo cidda furatay meheradan casriga ah ee Lascale Business Center Allah ya barik maulana Allah ya barik hablad bani daga soo qayb gashay wasiirada leh ee xildhibaanada leh ee sulaadiinta leh ee ugaasha leh ee mutaalimka leh Allah ya barik Allah idin barik habladana Allah ha barik umaradana Allah ha barik meel wanaagsan buu wax wanaagsan buu qabtay ninka tabca ilaahay tacabkiisa ilaahay ha ka tusamariyo taab wanaagsan buu qabtay ilaahay ha u barakeeyo allah ha u barakeeyo allah inoo wada barakeeyo waa meel ummada ka dhaxaysa yaa allah ha u barakeeyo inta ka soo qayb gashayna waanu leenahay waa ayaami wanaagsan dambigeena allah ha dhaaf habdad wanaagsan baa ka soo qayb gashayna ilaahay dambigeena allah ha dhaaf inta habladda ka soo qayb gashay isagana allah barakeeyo meeshana allah barakeeyo barakallah fiik jazakallah khayr ayaan leenahay sallallahu ala sayyidina nabiyyina mawlana muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam subhana rabbika
ودبيتي نالكاس وحكى عليه وسيرك وسارد الشقيق اللي انت يا ربها بالشدة علي حور حور كل عام وانت بخير عيد مبارك إن شاء الله مهرضان يو لسمياشن يو iyo maalgelintana ala barakeeyo umar me umar qabosh ya soo naga shaqeeyay jiray communityadaas oo horumarinayo reer laaskaal inta badan oo reer Norway aha ayaa maalgelinta la sameeyay allah u barakeeyo insha allah taala idinku waa mahadsantihiin ciid mubaarak baan leeyahay kul caamada bixay furitaanka hadaba meheradan casriga ah ee Laskeel Business Center oo koobsanaysa ganacsiyada kala duwan ayaa waxay ku soo beegantay munaasabadii ciidda Arafa oo ah maalin aad u weyn isla markaana dhammaan muslimiinta dunida ku nool ay farxaan isla markaana ay ciidaan adigoo ka faa'iideysanaya jaaniska horowgaan Laskeel Business Center oo ku taala Hargeysa bypass gaar ahaan wadada 200 ee gaarkana saablood macmiil ma ogtahayn dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega ciidda adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo dawa macmiil boog xarumaha somtel ama dahab sheet si aad u hesho sim kaarka somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo konton daqiiqo ku hadla. Wow, wasbiilki suuf yaa saaxiib. Wad keenshi sama? Ma sha Allah. Saax maxaad ku shubtay? Waxaan ku shubtay xilma furan. $10 baad ku shuban kartaa, $5 baad ku shuban kartaa, $15 baad ku shuban kartaa, $20 baad ku shuban kartaa.